وفدigani oo uu horkacay gudoomiyaha gudiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Abshir oo Maxamed ayna ku heelinayeen gudoomiyasha gudiyada shaqaalaha ee dawlad goboleedyada agaasimaha guud ee gudiga qaranka ee shaqaalaha rayidka dawladda iyo gobolka Banaadir ayaa safarro shaqo oo qaatay in ka badan 2 toddobaad oo maqnaa dalka Rwanda halka oo ay mas'uuliyiinta ku weelinaysay gudoomiyaha oo sidoo kale ka mid ahaa agaasimaha guud ee gudiga shaqaalaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibrahim Cabdikariin gudoomiyaha gudiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Abshir oo Maxamed oo warbaahinta qaranka kula hadlay garoonka Aadan Cabdulle ayaa u faahfaahiyay muhiimadda safarka iyo waxyaabaha ay mas'uuliyiinta gudiyada shaqaalaha rayidka dawlad goboleedyada iyo gudiga qaranka shaqaalaha rayidka ee dawladda federaalka Soomaaliya ay kaga faa'iideysteen maalmihii ay ku sugnaayeen magaalada Kigali. Gudiyada shaqaalaha heer federaal iyo heer dawlad goboleed ay ugu maqnaayeen booqasho ay aqoon isweydaarsi ugu tageen gudiga qaranka shaqaalaha ee Rwanda kaasoo socday muddo 14 maalmood ah ee 14 kaas maalmood waxyaabaha aad u fara badan ayay gudiyadu ka soo faa'ideen oo ay ka mid tahay qaybaha maamulka shaqaalaha rayidka ee dawladda Rwanda iyo qaabkii ay horumarkay u gaareen isku tashigii ay gaareen iyo duruufihii adkaa ee ayagu ay soo mareen sidii ay u kabsadeen ayay ka soo barteen gudiyadu waxyaabaha aadka xusida mudan waxaa ka mid ahaa in shaqaalahoodu ay horumar aad u baahsan muddo kooban ay ku gaareen maantana ay yihiin shaqaale aad udud iyo qaabka shaqaalaha ay u maamulayaan ama ay u qorayaanba ay yihiin qaab aad u casriyeysan oo yareynaya muxuu ahaa waqtiga badan iyo qarashka iyo muxuu ahaa wax isdaba marintiiba aad u yareynayo kaasoo ah wax la yiraahdo e-recruitment iyo qaybaha kale ee shaqaalaha lagu maamulo haday noqon lahayd dalacaadii haday noqon lahayd ruqsadii iyo qaybaha kale isku beddelkaba ilaa iyo caasimada ilaa iyo degmo iyo gobolba ay yihiin wax lagu maamulo systemkaas lagu maamulo ay yihiin gudoomiyaha gudiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Abshir oo Maxamed ayaa sidoo kale ka hadlay kormeer ay gudiyadu ku tageen goobo muhiim u ahaa safar howleedkooda isagoona ku tilmaamay Rwanda meel tusaale kaga filan iyo ku dayasho dalalka Afrika gaar ahaan kuwa kasoo kabanaya colaadaha iyo dagaalada sokeeye si loogu gaaro horumar wax wada qabsi iyo midnimo sidoo kale waxaan booqanay xarumo kala duwan oo hay'adaha dawladda iyo degmooyin iyo gobollo aan booqanay ayaa jiray runtii 10 sano la soo dhaafay horumar aad u weyn bay ay gaareen waxaan isdhihi karnaa meel dagaalo sokeeye ka muuqdeen uma ekayn waa magaalo aad muxuu ah guud ahaan dalka bilicdiisa iyo quruxdiisu aad u harsareyso sidoo kalena ay kala dambeyn iyo u hoggaansanaan sharciga qofna shuruucda iyo dalka iyo awaamiirta la soo saaray iyo madaxdu ciidana ma daba mari karto waxaad moodaa marka in aad ay u ixtiraamayaan shacabku ku dhaqanka sharciga u hoggaansanaanta sharciga markaad fiiriso dhankaas marka loo fiiriyo aad bay u gaareen yacni horumar weyn bay laga gaaray maxamed nuur maxamed abuukar warbaahinta qaranka garoonka Aadan Cabdulle Muqdisho.